waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka soo gaadhay geyigoo murti gibi la saariyo geeraar sarbeebliyo gabaygu u farin yahay soomaalidu tan iyo waageedba waxay ahayd bulsho gabayda geeraarta oo suugaanta curinteeda ku xeel fog aqoon durugsana u leh waxay in badan iska xil saartay curinta maasada iyo allifaadda jaadadkeeda kala duwan ee faraha badan leh iyadoo intaaba ku dhisaysay ku dhisaalaysay ereeyo hudantooyada afkeenna kaalin weyn ku leh guyaal hadal laga soo gudbay baa waxay suugaantu inoo ahayd isha warbaahineed ee la isugu gudbiyo xogaha hadday diriir noqoto iyo haddii nabad iyo heshiis la dhigto haddii xilli adag oo saymaan laga gabiyaya iyo guud ahaan xaaladda bulshadu waxa ay ku urursanayd oo lagu dhiteeyay waa afka iyo gabayga oo kolka uu ruuxu doonayo sooyaalkii bulshada inuu ka daba tago halka uu ugu tegayaa waa suugaanta oo ay ceegaagto xog badan iyo xilliyal kala duwanaa oo lasoo dhaafay wixii dhacay dhib iyo dheef abaar iyo aaran xilli aawanaa iyo xilli alwisho labadaba intii aan gumaystu hoynoo iman ujeedooyinkii laga maansoon jiray waxay ahaayeen lix iyo toban ujeedo ujeedooyinkaa waxaa ka mid ahaa habaarka hanjabaadda ammaanta cayda calaacalka naftiihafarka hoga tusaalaha baryada hadhxidaalaha farsiinta iyo dhambaaldirashada dhammaantood waxay ahaayeen suugaan ay ka maran tahay ereya dool ah oo dhammaan ah suugaan xer o dhalan ah waxaana jiray godad maanseed ay dadkii hore wax ku alifi jireen inkastoo suugaanta godadkeedu ay aada u badan yihiin oo godad badan oo heeshowleedka ah haddaba wax lagu alifo haddana xilligaa waxaa jiray sideed god oo xilligaa maanseda lagu tirin jiray siddeeddaa good waxaa ugu foolaadsanaa uguna murti badnaa gabayga oo la oran jiray maanse geed ah gabayada ay waayeelku kolka ay geedka fadhiyaan ay isku jalbeebiyaan ha noqoto maanse xilli hore inta la tiriyey golaha iyo goobta dib loo xasuusinayo ama mid hor leh oo gabyaagii alifay uu madasha fadhiyo oo uu xaajooyinka aynu soo xusnay mid ka mid ah kaga hadlayo inta badan marka wax la ammaanayo waxaa la ammaani jiray gabdhaha geela iyo gamaanka xilliyadii dambe se ammaanta waxaa ku soo kordhay waxyaabo kale oo nolosha la falgalay waxyaabaha aynu ammaano jacaylka weyna aynuuhaynay waxaa ka mid ah geela iyo gamaanka gamaanka waxaa loo jiriyey geeraarra aada u tiro badan oo dhammaantood si farshaxan ah hal abuuradii curiyey ay ugu faryaraysteen waxay sidoo kale si xad dhaafo ugu nuuxnuuxsadeen ammaanta geela hal abuuradii ku fallaa jacaylka geela ee jacaylka geelu uu meesha durugsan ka gaadhay waxaa ka mid a ragga geela ammaantooda xil iska saaray waajibna u arkayay dushooda saaran laha u naxariistay xaya galaydiyo boqolaal kale oo lamid ah hayagalaen sugaanta uu ka jiriyay geela oo aada u tiro badnayd bal waxaanu soo qaar goodsan doonaa geeraar la yaab leh oo ammaanta geela uu kaga waramayo wuxuu garan waayayaa geela wuxuu ku maakumo wuxuu ku asteeyo amba ku tilmaamo markaasaa wuxuu odhanayaa amranaama nabaa udgoonama xashbaa aadana ama ninbaa awrana masanga adaga mabirba ragga kale ee ammaanta geela iyaguna aan yaraysan waxaa ka mid ah laha u naxariistay gabyaagii xasan tarabi oo tiraba ammaanta geela si gaar ah uga alifay laba gabay oo hanaqaada waxa uu ka warramayaa geelu inuu yahay waxtar dheeftiisu aanay joogsan waxa uu ka warramayaa dheefta geela iyo geela halka lagu dhaqo ee ku habbooniyo adkeysigiisa markaasaa wuxu odhanayaa balli guray bulaaloondhaweyn baholihii caynta uma baahdo meeshii biye leh biliya dheeraad burmaraa ku yaal iyo dhurtuu baarka jabiyaaye murcasoola baa lagu dhaqaa bahalka dhaadheer ee baxsana adduunyada muxuu baraka dheeraad wuxuu si gaara uga hadlayaa ninka geela leh faa-iidada uu ku heli eh ka karo wuxuu odrhanayaa bilcan gabara kuu iibi iyo baaltukow faraysee bustayaal xariira iyo furshaan baarax kuu geliye burcagaa laguu geliyey iyo bahola kaasari si guud ayuu uga waramayaa haddii kiis kugu soo baydho in geelu uu xaalad adag iyo duruuf adag kaala dabaalan karo oo inantii haystay waa tii jiri nin rawow la gowracay baan gashigiisu kuu imana geela xoolo kuma jiro markaluu ka waramayaa inuu geelu nabadda xidho oo laba qolo oo labadaba aabi iyo kibir la tiicaya haddii si uun eeda u kala gaadho waxa keliya ee colaaddooda soo afjari karaa inuu geel yahay ayuusi farshaxanah oo tayo sara leh gabyaagu inoogu soo bandhigaya wuxuu odhanayaa haddii qolo badraana ah hawadu buurahaa noqoto darkaloo ka sii baan hadday bala ka duulduusho bunduq dhaca iyo baaruud haddii la isbilaash doogto barbaarti macad bawdyaha hadday bow ka kala siiso baruurta iyo qaylada haddii buuqu demi waayo birmad culus haddii labada qole buuradku is-dhaafo kuwii buayo baasaar haddii boorka lagu siiyo haddii boqol haraad loogu daro baanisi iyo xaajo waiskala boqoolaan intay budad u goostaane dharaartaa dilkuu baajiya baarmadoobahuye baxsanaa adduunyada muxuu baraka dheeraada mar kale ayaa gabyaa kale tilmaamayaa in haddii laba reeroo xoog leh ay isku murucsadaan waxa keliya ee dhibtooda dhammayn karaa uu yahay geel la dhiibo haddii laba qabiiloo adadag eedi kala gaadho isagaa arbaha layska dilay lagu ilaabayo yelsadageel ninkastaabawxuuu maray iyo jidkii uu u filayey inuu ka heli lahaa markaasaa wuxuu odrhanayaa ragga qaar biliiskuu galay iyo buugga gaalada ee ragga qaarna diinkuu bartay iyo baraha yaasiinee ragga qaarna baydhabo iyo xamar buu ka baayacay ragga qaarna booluu ku helay boobkii la ys dhacayee mambaasa iyo nairobi baa looga soo baxayee basre iyo baraadhaa leh iyo buuro loo gudubiye baayaca mushtariga araduw isbadelayae nin waliba siduu ugu bato ayuu baabka ku haya yeelashada geela waxa uu ahaa xil saaraa nin kasta oo xilligaa joogay cid kasta ba gacantaha ku haysee ninku inuu geel yeesho ayaa mudnaanta koowaad u ahayd yeelashadiisa dhiqiddiisa dhaqaalayntiisa dhicintiisa iyo dheefsiintiisuba waxay ahayd waajib iyo xil saaran ninka haya ninka geela u xaraysan yahay waxa uu ku ilaaliyaa hub ka geela doonayaana waxa uu ku jeeni qaaran yahay hub uu doonayo kanshada koobaad ee u horraysa inuu geel ku booliyo oo uu ku dhaco sababto a waxay aaminsanaayeen aydin geel hadba waa ninkay xeradiisa ku dambayso gabyaagii xarbi la odhan jirayna waa kiilahaa mar isagoo qola u goodiyaya dhaqaaleeya geelo weynaga dhexeeyaaye hadduu xeradaada ku jiro iyo hadduu tayda ku jiro waa waxaynu wada leenahay oo hadba ninkii muruq ku maroorsada ayuunbaa mulkiyadeedana sheegan karaa intaasi aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqan inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu taga tegaynaa nabada iyo noole kulanta